وأيام بأيانو وأيامو ونأكسن ودرارة سويا الكفان له كل فاقن يهي تاسو دليا ديباد بدتكين ودبال دكسو دوييان قوبها حفلة ذها مسامرين ذا حافدهين ماشي ياد مرتد بوا أيان تايشاد وقبان يسو فريما موچنا يا وعنان تامالن تاني لا دهي ومالن تادر كسيد مدحدي ودن كينا وأوبحدق يتالوين ككوي سوى هالقمية تاريخ ذا قلاي لسمها داق احتور ودرار تسيقوني ادايها لولا راعو اسوي الحاوة تاكو اما سيد محمد تالوين كودي لقاق دوادو دلشركة دهسون واصبح بربارتين سور وداكو هادان هو بلادو نحب رواية ديو هيس دور كودكو موچيان اسوي ديو محاسدن لو يليا محادر بيادة دالكينا ميدا بدا بلوغا يحدك تعدلوغو حرريا او قبلادا دالكو ودى بالدقيان هبلها دالكينا محاي دارارتن دابان كودا انتاي داشي ودي دانا يستامها ودن كينا وچيقودا وصو مرسانيان واما لنتي قيقين قايب كميديه قباني مدي سهلاي قباني مدا سي سهديتكو ما ايمان بغلال رقا هيا او قد قلاي قبلات ربادن ايا او قبل ما يودد حساند لهبا حبسيادا لوردقاي قفوا البابا حيرت بحرية دينا كرادية مد باقالين كد دقالامي مد باقور انتو قاتي قوة دي سعادي اكسدي كوا دقالا ديب هلقن ككل يرقلين ايي دي بدها كوا انتي ودو فين دبلماسيات وحكو دون ايي قار بادر إلهي قبني مدى الدلكينا انتا ييقونا اودو بحدين لبا تنسان او درويش تماي هلقا مياشاس عاو اللقا هاللي ونفتا دو صهوري هدي هايين كوي وقوي دولة وقوي اي هدي هايين هلقا مياشي هل ييدي قولة كونفوريت وحي كمي ديسنا هايين دورة ريموت waxay ka midaysnaayeen gumaysidiid waxay ka midaysnaayeen gunnimadiid waxay ka midaysnaayeen qursidiid in qofka Soomaaliyeed uu ogolaado in laga sareeyo in dowladaha Yurub ay ku heshiiyay inay Afrika yimaadaan badama ay midaysnaayeen iyagu way ku midoobeen inay Afrika yimaadaan oo u qaybiyaan qabiilo iyo dhaqamo iyo diimo ay u qaybiyaan oo ay muujiyaan inay ka sareeyaan ummadaha afrikaanka ay u yimaadeen waxa diiday halyeeyadeenii waxa diiday halgamayaasheenii ayaa diiday waxaana mideeyay kuwii gobolada waqooyi ee wadaniinta ahaa iyo kuwii gobolada koonfureed ee wadaniinta ahaa waxa mideeyay inay diideen gunnimo inay yiraahdeen Soomaali gun ma aha waa gob Soomaali qof kasta meel kasta ka yimaado igama sareeyo waa la simana waa cheerkii juun 26 iyo juulay 1-deedii labadii dhinac ay xoroobay inta la mideeyay dabadeedna la dhidbay jamhuuriyad Soomaaliyeed maanta waa dharaartan gobnimada dhalineen calankeena dhidibne xusuus awgeed waayeelkii waagaa joogay waayaanta ishoodu ilintu isku soo taagto ee sidii dhallaankii ilmadu ay tibiq ka tiraahdo waa maalintii u horeysay ee tirsiga dowladnimadeenan 1900 jirsatay ay soo bilaabatay oo waa habeenkii muqdisho ay marti gelisay kumanaanka soomaaliyeed ee cidhifyada arlaayiga dalkeena ka kala yimi toddobaatan dal oo duwalka caalamka ka socda waa maalintii muqdisho hambalyo awgeed ay noogu yimaadeen markaas oo 414 madfac oo suuradaha quraanka ka turjumaya lagu soo dhaweeyay adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badan ay nagala joogto
مركه كهب إن إنه جعل هاي شعوبك أدونك إن وناك حرير وناك تم إن إنه لها آذن عبد الله عثمان ودرارتي وصومالي دهورتي دهور يمي ودقوه ده مقاشيه دواقي حرية دا ما أنتو حين هاي حر ترى لي يظهر قعنتنا إنه قجرتا وقتها كان عن الله الضيوه وحاتين حر إنك استو سمان دير وكسو وريقي وقتها مثل أولي آذن وأستان قرن وقلوب تينك وقرصون sawirkii suna waa ka suran xafiiska madaxweynaha wada jir iyo walaaltooyo iyo halgan loo dhanyahay oo dhinacyada la isku hayo ayay awowayaasheen ku gaareen dabada xurriyadda aynu maanta ku taamayno mar kale ayaynuna wada jir iyo wada socod dib ugu dhisi karnaa kuna difaaci karnaa dalkeena kontor iyo sagaal sano ko yaa abayaasheen dhulkay ka qaadeen midnimadii soo celiyeen dadnimadeen iyo sharafkeen iyo karaamadeen dib u soo celiyeen anuu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo inaan noqono kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaarano dadka waalaheena oo reer waqooyiga ah ama Soomaaliland inaan ka tagno taariikh carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan caalamka aan la jaanqaadno annagoo mid ah maxaa yeelay annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba haddee noqoto dhaqaale haddee noqoto horumar iyo haddee noqoto siyaasad laakiin annagoo kala dhantaalan annagoo kala maqan waxaan ku dambeynaynaa carruurteena sidii hadda ay yihiin inay qaxaan qaxootiyo ay ku jiraan badda ay ku baaba'aan xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan anuu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo anuu waxaan rabaa siyaasiga soomaaliya u horseeda horumar siyaasiga soomaaliya u horseeda midnimo siyaasiga soomaaliya u horseeda barwaaqo siyaasiga soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo caalamka qof kasta oo Soomaaliyeen waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya Sanada